kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii waqtiyadan oo kale aad halkan kaga barateen inaan idinkaga soo tabiyo toddobaadkan marti iskuma jirtee waxa ah martida ugu horreysa telefishan qaranka cagta soo dhigto weliba barnaamijka fanka iyo suugaanta lagu wareysta ayaan idiin wadaa mahadbashaash isagaana soo dhoweyn doonaa inta kaalmihii suugaanta oo barnaamijka ugu talagalay iyo su-aalihii aan u gudbi soroomaha waa mahadsanta walaashay xamdi ugu horeyn aad baan u dhowahay runtii farxadeena ii tahay inaan maanta amarti kusoo noqdo telefishinka qaranka weliba xamdi aan soo horfadhiisto sidoo kale anagoo ku faraxsanaa inaad ku wareysto waana markii ugu horreysa soomaa tv qaranka gudahaaad in badan tv waa soo fadhiista laakiin kii ugu madaxsanaa ina caawa fadhiya aaminsanaha si wanaagsan oona kuugu horeysa anagoo ku faraxsanaa gabadhii wariyaha ugu horreysa tv qaranka waa la kulantay inaan kuu noqdo mahad kale leedahay waa taa barnaamijkeena u gudagalaynaa inagoo su-aalaha iyo heesaha isku dhaylitiri doona hadduu ay baraali ka noqdo waxaanan ka daawanaysaa dhammaan warbaahinta dowladda oo isugu jira telefishinka qaranka soomaaliyeed oo janaal one ah iyo janaal tugiisa iyo sidoo kale radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliyeed heeska ugu horeysa ee daafur aynu kaga dhiganayna barnaamijka waa igu dhaasha dhididkaada waxaana ku luuqeynaya mahad ereydayaa leh horta heestaas muddo ka horaa la sameeyey ereyd waxaa iska leh abwaankeyga marna aan saaxiib nahay marna samigeyga ah abwaan mahad duuday ayaa ereyd iska leh laxankan waxaa iska leh legend waxaa iska leh magaciise waa u gemisa oo kuu gemiya dhib ma lahan muusigada la kaga soco maya heesta ere laxanka waxaa iska leh isdheere isdheere okay meel kalan ku qaday heeskan ku qaday isdheere iska leh muusigana waxaa tumay subxaana ustaas waxaa tumay codkana waa adiga daawasho can iyo dhegay socan Igu dash, igu dash, igu dash, igu dash, igu dash.
barnaamijkan wuxuu ka yahay qaybta labaad ama heeska labaad aynu ugu talagalnay oo mahadcelkiisa uu ku qaadayo inkastoo aan ka codsanayna maxamuur ceenah inuu noo fasaxo hadduu baraali ka noqdo barnaamijkeenana raallina uu nooga noqdo maadaama warbaahintii qaranka ay tahay isagana xaq uu ku leeyahay heeskan iyo adiga iyo daawadayaasha iyo fanaanka iskalahayo aa idinkaga dhacba.
sida ubad aan dhalay baan ku dhuldhuuliyayo dhabta kugu hayaayo dhibtakaa ilaasha sida ruux dhalaano hurda looga dhaartan hadba dhinaca xidiisiyo wadna kugu dhaweeya sida ubad aan dhalay baan ku dhuldhuuliyayo dhabta kugu hayaayo dhibtakaa ilaasha sida ruux dhalaano hurda looga dhaartan hadba dhinaca xidiisiyo wadna kugu dhaweeya sidii la rabay iyo si ka wanaagsan baa aad qaaday mister may si ka wanaagsan la mudhay karaa aad iyo aad sida ka wanaagsan maa markasta fanaanka lagama horumari karo ila isagaa lagu bartay aad weyn laakiin sidii laga sugaayay macnaha si ka wanaagsan hogaa u dhawaaday aad iyo aad marka heesti dhakhtar baan isku qeyn qore ayay ahayd daawadayaal iyo dhegeystayaalba barnaamijkeeni qaybihiisii hore ayaanu ku guda jirnaa oo sidaad arkaysaanba uu marti ku yahay fanaanka mahad bashaash oo ka mid ah xidigaha muqdisho mahad weli ma isku dayday inaad la hadal samayso heesaaga heese ka mid ah horta waxaan aada isugu fiicannahay laxankii ereyda markii loo ereyda saa way jiraan heese aan sameeyey kuwa la qaaday youtube ku jiro kuwaana aan qaaday micnaha erayo masalaha erayada waa gartay laxanka uma badni way jiraan kuwa aan la xameeyey laakiin ma u badnin laxanka aad iyo aad erayada laakiin inta badan aan sameeya si wanaagsan marmara isku daaya erayo aad samayso iyo fanaan oo qaadayna jiro soomaa waa jiraan ayay fanaaniinte ka mid ah may fanaaniin olah wiil oo saaxiibanahay saciid mataan loo isu qaaday iyo kuwa ani aan qaaday kuwa kaloo badan insha allah waxaa rajeynaya fanaaniin la yaqaano iyo aniga oo ku jiro inay soo bixi doonaan insha allah mar dhow waa gartay dhanka talantaaliga sida isku tahay talantaaliga kuma badni laakiin waxaa jirto gabar la yiraahdo malimaanka oo hadda hees aan wada qaadnay la yiraahdo jecelkeen finoway heesaas talantaali wax aan ka qaaday oo wax talantaali ah oo qofku wareeyo talantaali isla qaadnay bahayd si wanaagsan heesaa hadda barnaamijka noogu wada jiro dhammaantood waa jecela haddana qaarkood ammaanay usii badan yihiin weli ma isku dayday mise ma ku jiraan heesahaaga hees daadis ah ama buris ah oo waxaad ereyneysa way jirtaa laakiin waxay ka turjumaysaa qof marka hore adiga aa rabtay marka ha ka danaysatay kadib kusoo raadiyo adiga aad leedahay bal iga joog waxaan helo qof adiga kaa fiican si wanaagsan saasoo kale tamid ahay jirto waa gartay waana halkaas heesa bisa ku jirto miyaasadhooray taasaa ku jirto badanaa waxa waaye dhinaca wadaadas iskuma fiicin aad iyo aad sidaasa ku wanaagsan si ay heshiis kuula noqono saaxiib kuula noqono aad weyn aad iyo aad ila dheeli caashiqan soo qabanaya markaana aad weyn heeska saddexaad ee barnaamijka heesaas horta ereydeed aanaas kale
adigaa muddo laba joog laba sano ka hor ahayd ulajeedo goonihii kama aanan samayn anigi wiil layirahdo wiil saaxiibkay armaan no baa isla joognay iska bashaalayno cayda iskula joognay waxaan qabanaa weyne marka ereyaan sameeyey marka waxaa irinio ereyda xoga marka same jira si uu ogay isla joognay ereyaan sameeyey waxaan irinio maskaxda erey iga soo saartay in aad laxan kaa soo saarto ma ka weynaysidi walalaxamay ereyadan xaqiiqata wuuna laxameeyey muddo kadib heysta waan ka helay waana sidii aan ku qaaday marka laxanka armaana iskale armaan aad u weyn ereydanana iskale muusigadan ayaa kuu tu waxaas kale walaalkii marna saaxiibkayga saanu dhammaantiinana dhallinyaraa tihiin aadaana idiin aqaana heeskana idinkaga dhex baxa markaana
إلى ديلي إلى ديلي إلى ديلي أعشقها إلى ديلي إلى ديلي إلى ديلي أعشقها أدقونا دمي استرن وانكو ديبتو دي هايقو دقات كانيني إلى ديلي إلى ديلي إلى ديلي أعشقها إلى ديلي إلى ديلي إلى ديلي أعشقها ها ديل ديلي إلى ديلي إلى ديلي أعشقها ديل ديلي إلى ديلي إلى ديلي أعشقها ديل ديلي وقت هاي هل كسر كذي معنى هسي ديل ديلي قبيح الحين برامج كي نسلس وقارنا ما هاد قرشها مكوج جرت أنا هسي هي هر سوء سبوني سقار كل أم كوات كهش أم حيسس أنت وين إن هيسي هر هرتا هذا بكمل مرني سا لكن مستلي وحن أخذ هسي لايفا سا أو أما برنامج قاعي هاد الدون نقضه سيدو كالتو يو لايف ميوزيك مرقر هذا بكمل مرني سا لكن سيقوني أما دوبين ودي ميدان تن أهين عادي رجينا لكن كو كالتو هادو يبرا عليك هادو إن شاء الله een markii la yiraahdo muqdisho koox badan ka dhisan ee wali ma jirtaa koox aan ku birta maad kamta een hadaba kooxan ku jira kooxdan waxa wataan golaha abooniinta Soomaaliyeed khaasatan waxa gudoomiye ah gudoomiyaha golaha abooniinta Soomaaliyeed Hirsidux ayaa wato laakiin hadda waxa gudoomiye aboon qaliifna la yiraahdo stadkeena ah ee gudoomiyena runaanti kooxda soo ku jira waxaan u haysaa si toosa ama live music waa waxa ogaaday inaan waxba ahayn oo fanaan baa ahayn saadradid koox badan la soo shaqeeyay way jiraan laakiin si rasmi ah hadda waxaan ugu jira koox la hiddo oo golaha abaaniinta Soomaaliyeed host tagaan in muddo hadda waxaan ku jiraa 2 sano ama mashaallah ayaan hadda ku jiraa si wanaagsan waxaan ahay horjoogaha qaybta in heesaga qaybta heesaga heesaga ama fanaaniinta ku inta heesto si wanaagsan sidaa een hadaan goli abaan ka dhex joogtid adaa ma heysa ka dhuragta markaas een waa tahay ma imsa fanaaniina markay aatiin oo kooxda hidda ka tirsan wallahi kooxdeena horta way kala tahay sa waxaan u shaqeynaa hab dad fanka hore u shaqey jireen sa oo kooxda dhowr meel dhowr nooc leedahay qayb ciyaar tu ciyaar kaliya qabilsan sa coaching qabilsan ku heysay musiki oo waxa hadda aan mustali waxa loo batay in hal organ laga tuu musiki oo dhan oo idin laakiin anaga sidaas ma sameeyno waa music life aan qalabki oo dhameystiran organki katarki basski wixii oo dhan cornetada alta wixii oo dhan oo complete marka musician gooni ah oo badan heesaga gooni ah sidoo kale in ciyaartooda gooni jilli dadkii oo qayb jilinka ay kana qabsanaan gooni sidaas oo kala baxnaa marka inta heesta imsaatiin waxaan nahay 12 amalana adiga ilaa 12 amalana si wanaagsan ma laasana yaa ugu cad aan inta ka garnaa waa armaan adiga ee leila abdullahi sifaan inta sakay kana han gabar loo ku jirto kulli waa badan yihiin fanaaniin badan oo hadda muqdisho oo laga yaqaano qaarkood oo nolosha shaqeeya jiro taasabe inkastoo hadda isna la shaqeynin laakiin markaas na la shaqeey jiray qabrad badan ka soo qaatay golaha abaaninta taasabe nahay sifaan waa taa hawdigana kamid ah hadda kooxda waa baa ku jirto in heesta ma weela soo qabanayo waa heeska afraad ee barnaamijka gabagabadiina waan ku sii dhowna ma weela ya ku sameey in heesta ma weela waxa kale abwaan runtii adwin mustalna dadka ay yaqaanan ustaad umar barqab laxanka waxa kale sidoo kale ustaadkiiga mar saaxiibkii ustaad abdi heelo oo labadooduba aan inta salaamayo muusikana waxa tumay yusuf subhaanahu ustaad subhaan waa garta ee codkana waa adiga adwin kabo shawaan
inkasto ay mudanay laba aan marnaba kala maami karin soo marin adduunyada. Inkasto ay mudanay laba aan marnaba kala maami karin soo marin adduunyada. Maanta way ka duwantay insa matanaha Mamusa Asha Asha Manta wake up in Samatana Mamusa Asha Mamusa Asha Makahiga Anumba Umarika Shido Make Ogadi Atadi Marine ما ولد جدا حتى قديم عينين ما ولد جدا مركا حقا عنهم باها ومريك الشيد وميكا أقادي حتى قديم عينين ما ولد جدا حتى قديم عينين ما ولد جدا محبنا أنكو قبو إن كستو قد مسكحت يوما كهانا توكو موجي فرح محبنا أنكو قبو عادي قمر إيو لبا كسوني دا كماجي فالمالي سيدانا هاي فالمالي سيدانا هاي Adiga mar iyo laba kasoonida kamaagi farmale sidana hay farmale sidana hay marka xiga aanu umba ugu maray ka shaydo may ka ogaadi hatta adi maqinayn ma wela gada hatta adi maqinayn ma wela gada Ugu maray ka shaydo may ka ogaadi hatta adi maqinayn ma wela gada hatta adi maqinayn ma wela gada hatta adan ii maqinayn ma wela gada macnaha ha ii maqinayn runtii shaqo ana qof ma aragtay markii uu kula hadlayo ama kula joogo kuma muujinayo inuu ku rabo ama kula wadaayo waxa aad u qabto kuma muujinayo waa tahay daawadayaal gabagabadii barnaamijkeenu ku sii dhownahna ama heeska ugu dambeeya intaynu gaarin tala iyo tusaale iyo wanaag intaba maxaan siina matad kor idil ummad soomaali inta ku daawanaysa xaqiiqatan qof walba waxaan kula talinayaa horta wax walbu sameynayo dhanka wanaag inuu ku sameeyo si wanaagsan أسوأنا في الحمان هدي الأمل لوجيستو ما هدان لوجيسن إنه ننكو ناك مرة بس ما هي ما قلت أنت ساعات على نوع أنت سوق سوق وما دام عاد ملكوني إيتام سيو نكس واتا هاي قارد دمر عن وقت تجي أنا بس يا سلام أنت أنا قارد دمر آدم بو إن وهرم حسلام يا والدين تيدا هو إذا أبي
لول أحمد عبدي يا ولي بابي عبد الله كلنا رير عبد الله واي سيد أدنيه سيد كلوح السلام يا رير هويدي مادام هتاع هلا وشاعر ده أدبرين أصحاب تيدا كوا قاسكا يكوا كلاتبو خاصة ينجي مستي قدركي عمير ديو إم سي جي أرمان إن سي ديو ورنتي سين فنانو صاحب أتسو دون أنا هاي أركان كود السلام يا سيدو كلهم كود السلام يا أركان جاور فبراشي مرد ماشي دي مرة صاحب أنا هاي أو إن بظن إخفصتي ما شاء الله خالي حنلا يا خالي وانك في السلام يا مر كلا إن إذا ما سمعت المرة اللي جوانت اللي تبت أنت مو ما قلي مو قلي تقانو سيون أحسن باتا لما أنت ضافيلة إني كاو ذا قاعدين ما حد قارد دمر إريدي أسكلا إذا برامج كوكو حرم دانا إن هيسا سوحا أسكلا أبوان عوي العقود من اللي قرادو وان أركان أدو السلام أيو لحن كانوا حصاري أستاذ وين أستاذ أحمد قوبي سيدوك رسينا عن حركان سيئات وين وسلام أيو سيئنا موسيقى لنا وحصاري ولاركي من صاحبكي سانو أستاذ سانو واه قرتي أبو قادر سانو قد هم برامج كيفان كي يسوغان تودوات كان مهد بشاش وكو أهاي مرتايا انتا كسو قوة قوينة يعني وو مهد علينا يو دنك كامرة دادر هارون يسيدو كلنا استحاء عبد الجليل دنك فرسمدان عبدولي أحمد عبدولي يسيدو كلنا موسى عبد علي دمانتود وان هالكا اوغا مهد علينا يعني وو تبينت برامج كا يسو سارستا بس كلها يعني وو سيقارا اوغا مهد علينا برامج كا يسو سارستيس انو قعوين إيقاقست أرمان آدن سيدي oo saaxiibadu yihiin mahad ee gudaha barnaamijkii waxaanu idin kaga tageen heesta gaarad dumar nabad gelyo
I'm heading, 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 I'm heading,